الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. iyadoo dunida islaamka maanta si weyn loogu ogeeyay tukashada salaadda ciidul fitriga ayaa magaalada burco waxay ka mid ahayd goobaha salaaddaasi sida ballaaran loogu ogeeyay iyadoo dadka musalliyiinta ay isugu soo baxeen masaajidada iyo garoomada waaweyn ee loo qorsheeyay lagu tukado salaadda ciida halkan oo burcadda ugu weyneysaa ka lagu ogeeyay salaadda ciida ayaa waxaa shacabka burco kala qayb galay maamulka gobolka togdheerka degmada burco saraakiisha lamaha kala duwan ee ciidanka qaranka mas-uuliyiin iyo madax kale culimaawdiinta gobolka togdheer iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi kala hadlay dadka tukanayay ayaa ugu baaqaynaya iscafiyaan ayna ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda islaamka waxaana ka mid ah hadaladoodii hadda salaadda markay tukanno ee laga baxo salaadda ayaa la soo daynaya ibliiskii ugu weynaa iyo kuwii maradada ahaa iyo cafaaridii waaweyneyd waxay ku odhan doonaan waa ciid waar maanta iskaga dhufo fariiso salaaddii waa la ilaawayaa masaajiddu way buuxeen ramadaantii marka la baxo waxa weeye shaqadiisii wuu qabsanayaa waartaana ilaahay la caabuday ramadaanta waa joogaa mar walbe diyaar u ahaadoo nafta xakameeya waxaan leeyahay ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo camal suuban ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa in roobkii inoo bilaabmay abaartiina inaga jabayso ilaahay keliya ayaa wax ina siin kara isagaa gacantiisu ina deeqi kartaa waxaynu u baahannahay duco iyo toobakeen waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaanno oo ah iskaashataan reer burco oo isku duubnaataan dhaqankii burco lagu yaqaanay xamaasadda ahaa ee walaalnimada ahaa inaanu meesha ka bixin waa maalin sannadeed waa maalin farxad waa camallo badan oo aynu soo samaynay waxaynu ku soo khatimaynaa bisha soon oo ah bil ilaahay gaar u qaatay acmaasheeda oo ilaahay yidhi soonka anigaa abaal ka marinaya qofka ii sooma ama ii cibaadaysta sababtu ugu talagalay waxa weeye bishan waxaa la nadiifiyaa qalbiyada waxaa la nadiifiyaa nafaha waxaa la nadiifiyaa maalka waxaa la nadiifiyaa caqiidada waxaa la nadiifiyaa dunida waxaa la nadiifiyaa ruuxda marka hore allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa in fara badan allah subxaanahu wa tacaala inu soo waafajiyey maanta ciidda barakaysan bishii barakaysnaydna inoo soo dhammaystiray innagoo caafimaad qabna nabadgelyo qabna allahaas ayaan u mahad celinaynaa sidoo kale waxaa xusid mudan waxayna haysatay beryahan abaar runtii baahsan ilaahay uu ina ka jebiyey meelo badan weli dhul badan baan weli aan maxay ahaateenay rob ka diin ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay raxmaddiisa inoo soo kordhiyo oo ilaahayna ku soo caamimo waa dhibka ugu weyne maanta ina haysta tan labaad waxaynu ognahay oo maanta halka ku joognaa nabadgelyada nabadgelyada innagaa ku nool nabadgelyadu iyaduna kuma noola haddaynaan nabadgelyada ka shaqayn oo qof shacaba iyo qof mas-uula iyo qof dhallinyaraha intaba aan nabadgelyada aynaan isu taagin oo nabadgelyadeenna aan ilaashan oo maxay haateenee dadka si xun wax u sheega ah ee dadka maxay haateenee marmar kiciya ee marmar wax si xun ugu sheega inaynaan dheg u dhigin waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال صديق حسن وبيبنتس بي سي برعو